magaalada Galkacyo ayaa si weyn waxaa looga soo dhaweeyey in madaxweynaha maamulka Galmudug State loo doortay Axmed Ducaare Geela Xaaf, waxaana dadweynaha ku nool magaaladaasi ay sheegeen in wax badan ay ka filayaan in Axmed Ducaare Geela Xaaf madaxweynaha cusub ee Galmudug State uu wax ka qabto. Wariyaheena nooga soo warrama magaalada Galkacyo Xasan Cabdiraxmaan ayaa warbixinta warkaana inoo sii faahfaahinaya. Tani marka ay doorteen baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, madaxweynaha cusub ee Galmudug Axmed Ducaale Geela Xaaf ayaa si weyn shacabka ku dhaqan magaalada Galkacyo waxay u soo dhaweeyeen madaxweynaha cusub ee Galmudug. Qaar ka tirsan shacabkaasi ayaa la dhexqaadnay mikrofoonka telefishinka caalamiga ee Kalsan, waxaana hadalladooda ka mid ahaa: waxaanu leenahay hambalyo madaxweynaha la doortay ee Galmudug ee magaalada Cadaada lagu doortay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed nabad iyo wanaag ku soo dabaali lahaa. Waxaan u arkaa hambalyo madaxweyneena Soomaaliyeed oo maanta Galmudug dhacay si fiican, aad iyo aad u mahadsan. Waxaan u soo jeedaa in lala shaqeeyo, wadajir lala shaqeeyo. Hadda waxaan u soo jeedinayaa ummadda Galmudug ku nool inuu midnimeeyo oo hal far uu ka dhigo meel kasta ay joogaan oo qabiil u eegi. Soomaaliyana ha noolaato, Galmudugna ha noolaato. Wadalo hobiyo iyo dekedda hobiyo baa ka sugan. Waxaan rabaa magacay waa Saciid Axmed Cabdisaxi Saare, oo ka mid ah bulshada Galkacyood, gaar ahaan ardada wax ka barata gobolka Galkacyo. Waxaan soo dhaweynayaa mudane madaxweyne Xaaf oo dhawaan lagu doortay magaalada Cadaado. Waxaan leenahay mudane soo dhawow, danaa reer Galkacyo soo dhaweynaynaa. Waxaan rabaa inaan talooyin gaar ah usoo jeediyo madaxweynaha. Mudane madaxweyne, waxaa ka hor yaalla caqabado badan. Reer Galmudug waa ogtahay dagaalo badan bay galaan mar kasta, way barakacaan, abaaro baahsan baa soo maray. Waxaas caqabadaha adiga la rabaa inay wax ka qabatid. Mugdi badan iyo jid badan oo qodxayaalan baa ka hor yaalla. Marka waxaan leeyahay, waxaad u malaynayaa inaad ballan qaadeen Galmudug duwansada dekedaha wadooyinka qabyada ah iyo waliba maxay ahayd horumarinta waxbarashada iyo qaybo kala duwan. Waxaan rabaa aad iyo aad loogu maqlaynayaa mudane madaxweyne lagaaga daydo, sida madaxweynayaashii hore waxay qabteen, sida madaxtooyada iyo xarunta baarlamaanka kale wax lagaaga daydo oo shacbiyadu hadda kadib ay ku soo horumar la taaban karo, oo sida madaxweynayaashii hore ay qabteen oo kale inaad wax ka qabatid. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa madaxweynaha cusub madaxweyne Axmed Ducaale Xaaf. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa haddaan ahay shacab ku nool magaalada Galkacyo. Waxaan leenahay madaxweyne waa madaxweynaha oo baahnaa in dowladda gudiso. Marka waxaan usoo dhaweynaynaa si heer sare, qabad badan baan rajaynaynaa. Madaxweynaha madaxweyne waxaa lagaa sugayaa in aad dadka shacabka u qabatid gobollada dhexe, dadka ku nool khaasatan dadka reer Galmudug. Muddo badan ba waxay rabeen maamul oo dhan yahay in aan sidoo kale ka shaqaysid qolada ahlusunnada jamaaca iyo dhammaan inta u baahan waxqabad dowladda oo dhan. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa mudane madaxweyne. Dadka ku dhaqan magaalada Galkacyo aad u soo madaxweynaha cusub dhammaan loo doortay Galmudug Axmed Ducaale Geela Xaaf waxay sheegeen dadku markay aad u faraxsan yihiin magaalada, ayagoo aragtay kala duwanaa markaas u soo jeediyey. Galmudug ayaa waxaa markaa lagu fadhiyaa in waxyaabo badan ka qabto xaaladda cakiran ee ka jirta deegaanada Galmudug, isaguna markaas sheegay wax badan ka qaban doono. Xasan Cabdiraxmaan Aadan, Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga Kalsan, magaalada Galkacyo.